marwooyin iyo mudan ayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa ku soo dhowaataan war wixii dalka naga soo gaaray waad kala soconaysaan telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti warkayaga caawana waxaa ka mid ah hoteelka kambeski waxaa ka furmay shirweynaha labaad ee ku saabsan la dagaalanka argagixisada wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale iyadna ayaa ku samaysay dib u cusboonaysiin waxyo muhiim ah oo ku yaala dhakhtarkaasi weyn ee ku yaala magaalo madaxda jabuuti haddaa wadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan waxaa ka furmay saaka hoteelka kambeski howlaha shirweynaha labaad ee laga hortegayo dhibaatooyinka argagixisada shirweynahani waxaa qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaana meel geliyey dalka maraykanka waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf wasiirka cadaaladda mudane cali faarax casuwi xubno ka tirsan golaha xukuumadda ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha ee dalka yeman cali naasir lagsha iyo wakiilo ka socday dalka soomaaliya iyo wakiilo ka socday dalka soomaaliya kadib waxa aan wareysanay danjiraha dalka maraykanka u fadhida jabuuti geeta pasi oo iyadu sheegtay shirkani waxa uu ku saabsan yahay ayaabay tiri la dagaalanka argagixisada waxaan si cad ugu tilmaamay oon ku soo caddeeyey dhibaatooyinka ka dhasha falalka argagixisada shirkii hore ee kani ka horreeyey sida la og yahay jamhuuriyadda jabuuti si xooggan ayay uga qayb qaadataa ayaabay tiri haweeneeda danjiraha dalka maraykanka u fadhida jabuuti howlaha la dagaalanka argagixisada ee saameysay caalamka shirkani waxa uu soconi doonaa ayaabay tiri ilaa iyo shanta bishan aynu ku jirno ee fevrier kadib waxaa ka hadlay munaasabadaasi wasiirka cadaaladda mudane cali faarax casuwi oo sheegay ahmiyadda uu leeyahay shirkani iyo dadaalka ay ku bixiyeen labada dal la dagaalanka argagixisada waxa uu yidhi haddaba wasiirka cadaaladda mudane cali faarax casuwi jamhuuriyadda jabuuti iyo dalka maraykanku waxa ay iska kaashadaan la dagaalanka iyo ka hortega dhibaatooyinka ay ku kacayaan argagixisadu tababar ku saabsan arrintaasi jabuuti waxay ka heshaa ayaabuu yidhi dalkaasi maraykanka waxaan soo dhoweynayaa oo aan ku faraxsanahay ayaabuu yidhi wasiirku qabanqaabada shirkani muhiimka ah ka qayb qaatayaasha shirkani inta uu socdo waxa ay isweydaarsan doonaan ayaabuu yidhi wasiirka cadaaladdu fikradaha iyo aragtiyada ku aadan la dagaalanka argagixisada ay ku kacaan kooxaha ay ka mid yihiin alqaacida iyo ashabaab shirkani waxaan ka sugaynaa ayaabuu yidhi in ay ka soo baxaan warmurtiyeedo xal loogu helayo dhibaatooyinkaasi haddaba dhagarta iyo dilka ay ku kacayaan ayaabuu yidhi wasiirka cadaaladdu kooxaha argagixisadu waxa ay nagu qasbaysaa in aan xoojinno iskaashigeenna si aan ugu hortagno annagoo midaysan oo saf keliya ah oo aan ka midaysannahay siyaasad ahaan iyo qalab ahaanba gaar ahaan arrintaasi waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay ayaabuu yidhi wasiirka cadaaladdu mudane cali faarax casuwi dalalka degmada dabadeeto waxaan wareysanay arrimo ilaaliyaha safaaradda dalka soomaaliya ee jabuuti mudane cabdiraxmaan maxamed hiraabe oo isaguna caddeeyey dhibaatooyinka ay ku kacaan argagixisadu ayna ka sameeyaan degmada shirkani waa shir muhiim u ah soomaalida iyo yemantaba maadaama hadda dadka meesha loogu qabanaya ay yihiin gobolka gobolka dhan uu faa'iido u yahay sababtoo ah ka hortaga argagixisada waa wax muhiima in laga tashado gaar ahaan soomaaliya muhiim ayuu u yahay sababtoo ah dhibaatada ayna soo gaadhsiiyeen wax la qiyaasi kara maahan faa'iido badan ayaanu ka sugaynaa inay ka soo baxdo shirka labada cisho ka soconaya halkan
iyadoo qayb ka ah isku diyaarinta xuska sanad guuraha 1930-aad ka soo wareegay xilligii la aasaasay xisbiga isku tirga shacabiga ee horumarka ee RPP oo la aasaasay 4 Maarso 1997-kii ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga RPP ahna ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kaamil Muxamed ayaa hormood ka ahaa shalay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay garoonkii hore ee kubadda cagta munaasabadaasi waxaa la dhaqaajiyay horyaalka kubadda cagta ee CAD Mars oo ay ka qayb qaadanayaan 230 kooxood oo iyagu ka socda unugyada xisbiga RPP ee magaalada madaxda iyo gobollada dalka gudihiisa waxaa hadaba u joogay munaasabadaasi oo kale xubnaha golaha xukuumadda iyo xubnaha xafiiska fulinta ee xisbiga RPP sidoo kale xubno badan wakiilo badan oo iyaguna ka socday gudiga dhexe ee RPP sidoo kale wakiilo ka socday saddexda degmooyinka ka kooban tahay magaalada madaxda Jabuuti iyo sidoo kale golayaasha maamul ee gobollada dalka gudihiisa sidoo kale taageerayaasha xisbigaasi RPP oo iyaguna ka kala yimiday xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada madaxda Jabuuti sidaa hadaba waxaa lagu furay munaasabadaasi ciyaar ay dhex martay ciyaartoygii hore ee veteranka loo yaqaano kadibna waxa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga RPP ahna ra'iisul wasaaraha dalka mudane Cabdulqaadir Kaamil Muxamed oo isagu qaada dhigay isla markaasina tilmaamay ahmiyadda ay leedahay munaasabadani ay halkan isugu yimaadeen kadibna waxaa hadalka qaatay xogayaha guud ee xisbiga CRPP isla markaasina wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawale oo isaguna halkaasi tilmaamay ahmiyadda ay leedahay xuska maalintaasi kadib waxaan wareysanay qaar ka mid ah ka qayb qaatayaashii munaasabadaasi lagu dhaqaajinayo horyaalka kubadda cagta ee CAD Mars isla markaasina la isku diyaarinayo xuska ballaadhan ee sanad guuraha 1930-aad ka soo wareegay xilligii la aasaasay xisbiga RPP aan xisbigeena aan udubka u taagnay xisbigii midnimada xisbigii adkeynaya walaaltinimada maanta farxad weyn baa igu jirta shucuurteeda lama soo koobi karayo farxadda iyo madaragta reereynta maanta ilaahay inta ka soo sokaysa waxaa leh madaxweyne xaaji xasan guuleed abdidoon maanta naga hooseeya iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo wasiiradii dhallinyarta ilaa maanta gacanta ku hayay ayaa leh xisbigeena waxaa leenaha ha jiro oo ha joogo oo had noqdo kii midnimada iyo walaaltinimada aad keenayay waayo hadday midnimo jirin hadday walaaltinimo jirin horumar lama gaadhi karayo waxaa leeyahay halkay ka baxaya nabadana ilaahay ha noo adkeeyo maanta farxad weyn ayaa halkan ka muuqatay 1930-jirkii xisbiga oo maanta horyaal lagu furay tartan ay mas-uuliyiintii xisbiga oo iskugu dhafartiran dhallinyar iyo waayeelba ay halkan ay ku ciyaareen horteena ciyaar aad u qurux badan oo aan goolkii ugu qurux badnaana uu dhaliyay xogaya dowladeedka maxay heeday dhalinta Baduul Xasan Baduul waxa weeyin horta sharafta waxa iska leh xisbiga iska leh waxa kaloo hambalyo mudan in xogaya dowladeedka maxay heeday dhalinta soo qaban qaabiyay arintan maanta la isku yimiday ayaa maanta maxay heeday aan hambalyeynayna yarta wallahi waadiga arkayaa kooxii waaweyna oo dhan ba isku yimiday se waa qayb garan xafladan maanta la soo qaba qaabiyay soo qaba qaabiyay ra'iisul wasaare iyo wasiir kasab la soo qaba shucuurteena wal aad ma fiican tahay maanta in halkan oo maartay ka xuseena waa 1930-jirkii maartay in xisbiga in taa waxay noo fasaxday inaan maartay isku aragno raggii hore kubad ciyaaray in ciyaar rag badan ku soo raagay oo maartay ilaahay maka wallahi daadooda ay maartay ay weynatay laakiin se la oran karo waa dhalinyaro cusubatay marka ma tahan in intaan salay wala ciyaarnay ee isku nimidna maasha anaga aad iyo aad bay shucuurteedu maartay u sareysa aad iyo aad wasiirka warfaafinta qaabil sanaboosaha iyo wargaysiinta mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa saaka soo indheeyay halka ay marayaan hawlaha goobta loo diyaarinayo in lagu qabto munaasabada gabagabada ama finaalka ee barnaamijka xulashada hobolada habeenkaasi oo qabeenka khamiista ee nagu soo eedan ayaanu qabsoobi doonaa goobtaasi ayaa iyadu ah fagaaraha guriga ummadda
هذا هو حكوا هنا وزير كباقشة دني إن دا إنت أقسمها جودة قلها راديو وتلفزيون كجمهورية جيبوتي مدن عبد القادر أحمد إدريس أصدق كله وحوج جوي لطليها فرسامو أي وزير كمدن إسماعيل أبتدون وعن هالكاسي معنا دراد كسي أي وزير كأقسمها جودة كسي ومدة مدن عمر السعيد وهالكاسي أقدر دقي isku diyaarinta hadii ay dhinaca farsamada noqoto iyo dhinaca iftiiminta iyo wixii kale ay u baahan tahay kadib wasiirku waxa uu soo indhiindhay mid kamid ah qolalka ee gurigaasi umadu halkaasii tababaro ay ku qeedanayeen murashaxiinta iyagu u taagan barnaamijkaasi gabagabada xulashada oo hoobolada halkaasii oo wasiirku ku siiyay hoobaladaasi ama fanaaniintaasi cusub ay ka qayb qaadanay doona finalka ee nagu soo eegdan ayaa u siiyay talooyin iyo dhirigelin hadaba barnaamijkani xulashada hoobalada ayaa isagu socda in ka badan 3 bilood oo ugu horeyn baa ka soo qayb qaateen 200 in ka badan 200 oo murashax habeenka khamiista ee nagu soo eegdan ayaa u qabsoomi doona finalka ama gabagabada barnaamijkaasi xulashada ee hoobalada waxaana si toos ah sidii caadada ah loogu la socon doonaa golaha raadiyo iyo telefishanka jamhuuriyadda Djibouti oo isagu hadaba isku diyaarinaya qalab ahaan iyo ordinac walba hadaba 4 dhalinyaro iyagu murashaxa u ah qaybtaasi gabagabada ama finaalka ayaa iyagu kala ah Saamiye Ibrahim iyo Cabdullaahi Uusmaan oo iyagu ah qaybta dhinaca afka Soomaaliga ama heesaha Soomaaliga iyo Aasiya Kaamil iyo Harbo Abayizid oo iyaguna ka qayb qaadanay doona heesaha dhinaca afka Afrika ee kadib waxa halkaasii ka hadlay wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo wargaysiinta mudane Cali Xasan Bahdoon oo isagu sheegay qiimaha uu leeyahay barnaamijkani xulashada hoboladu nagu dhigay waa barnaamij socondana muddo muddo waxa la rabaa inaad dhalinyarada kale u noqotid model waxa la rabaa inaad jibuuti ma degmada ka muuqatid vous commencez déjà à être suffisamment visible dans la région. Il y a un petit deal, il y a une routine. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Et je sais que vos parents sont également fiers de vous. Donc il faut qu'on continue à être tous fiers de vous. Voilà. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye ayaa maanta si rasmi ah gacanta kaga riday qalabka waxbarashada mas'uuliyiinta dugsiyada waxbarasho ee magaalada Djibouti. Wadaasi ayaa iyadu ka qabsoontay hangaarka lagu kaydiyo qalabka ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxana u joogay mas'uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi waxana ka soo qayb qaatay agaasimayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada madaxda Djibouti halkaasina waxaa lagu qaybiyay kuraasi iyo miisas aad u tira badan hadaba qalabkani ayaa isagu qaybinta qalabkani ayaa isagu qayb ka ah xoojinta jawiga waxbarashada ee dalka isla markaasi wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha Dr. Jaamac Cilmi Cukiye waxa uu ka codsaday mas'uuliyiintaasi sarsare ee wasaaradiisa iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho ee kala duwan ee magaalada madaxda dalka in sida ugu dhaqsaha badan loo gaarsiiyo qalabkaasi dugsiyada waxbarasho kadibna waxa halkaasi macna dheeraad ah ka bixiyay arimahaasi xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo qaar ka tirsan mas'uuliyiinta wasaaraddaasi soo xulay ministerka iyaga Jaamac Cilmi Cukiye oo u mahadnaqayno ilaa sidii in uu qabtayba sidoo u hagaajin lahaa kaliteega de wanaaga tacliinta oo maad aragtay maanta qabaynta ka dambeysa si fiicnaanayso oo haday tahay shaqadii ay noo fududaatay oo photocopies iyo imprimant iyo ordinateur iyo warqado maanta wixii aan ku shaqeynaynay oo maanta hel oo helay sanadkan oo maanta si ka maxayd waxaan kala in maantana aan ugu mahadnaqaynaa taab iskooladii ay taabladii ay qaaday jajabeen oo dib u hagaajinayo macallimiintii oo taabla oo haysan kursigii oo quraasadii oo biirooga direktorka waan xoog baan maanta farxad xoogal maanta ministerkayaga Jaamac oo u mahadnaqayna taasina waxa ahayd Marwo Khadiira Cali oo ka mid ah agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho ee dalka
كدب قبل كعلي السبيح وحلق قبطي قبل كدخل فرق كساب صن قرشها لقو قيمين يو وحبرشدة أساسية الدلكة هذا فرقاسي وحكة غيب غاتي دمان معلمين تي أجز أجاسي مياشة دوسيه ده وحبرشة قبل كاسي الدخل وجدة دي سنة أيهيد سيد لوجر ريدي لها معلمين تا يو أجاسي مياشة دوسيه ده سي قيمها أولي هي قرشهاني عصوب لقو قيمين يو وحبرشة أساسية هذا قرشهاني عصوب قيمين تو وحبرشة أساسية أيهير قلينا يسوع وزارة وحبرشة قرن كي توبرك حرفضها أي سوى أحمد كرو قاضي قيمها وحبرشة الدلكينا وعلى كاسي معنا دير هذا كسي معلمين تا يو أجاسي مياش الكاسي يسكو يمدي توبر داود زيد أو سوى معنا دير هذا كسي كدبنا وحا الكاسي سيدو كلا كهالي عبد الله بر بوخ وسوى كمد أجاسي مياش دوسية وحبرشة الدلكا oo isaguna naga siiyay macna dheeraada qorshahaasi cusub ee lagu qiimeynayo waxbarashada aasaasiga ee sidii loo qiimin lahaa ama loo evaluate lahaa shaqada uu hayo ninka agaasimaha ee iskoolka xukuma taas oo ay noogu yimaadeen mas'uuliyiintii waxbarashada wasaaradda waxbarashada noogu yimaadeen dakhli ay noo macneeyeen waraaqadaasi oo lagu qiimin doono shaqada uu qabanayo bashaqadu hayo agaasimaha dugsiga marka saaka agaasimaha dugsiyada oo dhan baa isku yimid halkan gobolkaasi dakhil markaas waxaan la tusay si shaqada aan qaban doonin laga sugeeyo 15 cisho kadib waxa dhici doona inaan u yimaado oo laga eego shaqadaas akaasina wuxuu Cabdullaahi Barrabox oo isagu kamid ah agaasimiyasha dugsiyada waxbarashada ee hoose ee gobolkaasi dakhil xogaynta dawladda ee dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ku qabatay gobolka Dakhil todobaadkii aynu soo dhaafnay tartanno lagu xulanayo dhalinta ku wanaagsan dhinaca oradada waxa hadaba ka dhaqaajiyay tababaradaasi ama tartanadaasi aan idhaahdo gobolkaasi Dakhil xogayay dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul tartanadaasi oo laga dhaqaajiyay xarun goboleedka gobolkaasi Dakhil waxa u joogay kalkaliyaasha ugu dhow ee xogayay dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha gobolkaasi Dakhil mudane Maxamed Sheekh oo Xasan iyo sidoo kale wakiil ka socday golaha maamul ee gobolkaasi iyo wakiil sidoo kale ka socday ururada bulshada ee ka hawlgala gobolkaasi Dakhil hadaba dhalinta iyagu ku guuleystay tartanadan lagu xoolanayo dhalinta ku wanaagsan dhinaca oradada ayaa iyaga loo gudbin doonaa xarunta sport ee gobolkaasi Cala Sabiix si ay ugu qaataan tababaro xoogan kadib markay munaasabadaasi ay dabayaqaysatay ama tartanadaasi waxa loo qaybiyay abaalmarino dhalinta iyagu ku guuleystay oradadaasi kala duwanaa ee lagu xoolanayay dhalinta ku wanaagsan dhinaca oradada hadii ay noqoto gabdho iyo wiilalba sida aad arkaysan ba ay u joogeen oo u joogay gudoomiyaha gobolkaasi iyo xogayay dawladda ka dhalinta iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi Dakhil waxa halkaasi abaalmarino koobab iyo biladaba lagu qaybiyay dhalintii iyagu ku guuleystay tartanadaasi oradada ee lagu xulanayay dhalinta ku wanaagsan ee ku haboon dhinaca oradada taasi oo qayb ka ah barnaamijka qaran ee ku kor u qaadida ciyaaraha ama sportiga dalka ka diyaarnay aan sameeyay maasmoonga detectionka dhalinyarada ee xagga atletismiga madaxweynaha Ismaaciil Umar Gelle ayaa jeclaaday maanta intan detectionka intan ka maqnaan dhalinyarada reer Jibuuti oo dhan meel ka soo joogan haddii noqoto tuulooyinka ugu dhaadheer oo ugu fog aan waxa wuxuu madaxweynuhu yiri inay hadda tartanku meel kastaba oo laga furo oo laga furo dhageerta oo mid walba inaa la siiyo nasiibkiisa hablaha noqoto iyo inimadaba arrin hadday maanta saa qorraxda hadday nagu dhacday waa wala shaqeynta prefecture-ka conseil regional-ka shicibka reer Dakhil
iyo dhalinyarta shaqaalaha wasaaradda iyo dibaanada dadkaasoo dhan oo gacmaha iskula qabsaday maanta sida qurux badan sida insha allah dhalinyarteenna si qurux badan saan ugu shaqayn lahayn annaguna ilaahay waxaan ka baryanaa maanta detectionkanaan samaynay inuu dhalinyar kheyr qabto nooga soo baxdo oo insha allah champion inuu noqdo champion ka mid a dhalinyartii laga soo doortay dikhil. Kaasina waxa uu ahaa xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul. Wasaaradda caafimaadka ayaa dhaqaajisay howlaha howlo dib loogu cusboonaysiinayo xarunta iska magaranaysa kaydka dawada ee CAM loo yaqaanay ku dhex taalla dhakhtarka weyn ee Peltier. xaruntaasi ayaa iyadu adeegtaa waaxiyaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Faallada warkaasina waxay noo soo eegtay Aamina Xuseen. waxaa la soo gebagabeeyey dib habeyn iyo dib cusboonaysiin lagu sameeyey xarunta CAM ee iyadu qaabilsan kormeerka dawooyinka ee dalka. xaruntaasi oo iyadu ku ag taalla dhakhtarka weyn ee Peltier ayaa waxaa lagu sameeyey dib cusboonaysiin dhinaca dawooyinka iyadoo dib loo habeeyey kaydka dawada ee xaruntaasi CAM. waxaana ay tahay xaruntaasi CAM xarunta iyadu qaabilsan kormeerka dawooyinka ee dalka, gaar ahaan xarumaha farmasiyada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. dib habeyntaasi waa mid u asmaxaysa xaruntaasi CAM howlaha kormeerka iyo kaydka dawada ay qaabilsan tahay. waxaana maalgelisay dib habeynta lagu sameeyey xaruntaasi CAM iyadu qaabilsan kormeerka dawada iyo kaydinteeda wasaaradda miisaaniyadda dalka u qaabilsan. agaasimaha xaruntaasi mudane Xasan Cabdiraxmaan oo isagu wareysi naga siiyey ayaa waxa uu noo sheegay sidoo kale xaruntaasi la dhigay qalabka fiidiyoga amba muuqaalka, taasi oo asmaxaysa howlaha kormeerka ee dawada iyadoo dhex taalla xaruntaasi CAM oo mar walba la hubiyo tayada iyo xilliga taariikhdeedu ay ku beegan tahay si loo ilaalinayo caafimaadka dadweynaha iyagu dawooyinkaasi isticmaalaya. waxa uu sheegay in dib habeynta lagu sameeyey xaruntani oo maalgelisay wasaaradda miisaaniyadda dalka u qaabilsan iyadu noqoni doonta mid wax badan ka tarta howlihii xaruntaasi CAM ee dhinaca ilaalinta dawooyinka iyo weliba ilaalinta tayada dawada. wasaaradda caafimaadka ayaa ku sameysay sidoo kale dib u hagaajin 3 goobood oo muhiima oo ku yaala dhakhtarkaasi Peltier oo uu agaasimo ka yahay mudane Jaamac Cilmi Yaabe. isla faallada warkanina waxay noogu laamaysaa Amin Xuseen. cusboonaysiin lagu sameynayay 3 qaybood oo ka mid a dhakhtarka weyn ee Peltier, 3daasi oo ka mid a xarumaha muhiimka ee dhakhtarkaasi Peltier. 3dani qaybood ee dib cusboonaysiinta lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid a qaybta lagu daaweeyo caruurta yar ee madaxa uu ka yahay Doctor Axmed Roble, qaybta iyadoo qaabilsan khatarta ee la dhigo dadka iyaga xaaladoodu ay aada u liidato, iyo qaybta shaybaarka qaabilsan. agaasimaha dhakhtarka weyn Doctor Jaamac Cilmi oo uu helinayo dhakhaatiirta kale ee dhakhtarkaasi Peltier ayaa waxay soo booqdeen qaybaha kala duwan ee dib cusboonaysiinta lagu sameeyey, halkaasi oo la dhigay qalab cusub oo kor u qaadaya. taasi waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timiday Allaha u naxariiste Maxamed Galab oo xalay isagu ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee Peltier. allaha u naxariiste marxuumkaasi Maxamed Galab waxa uu ahaa sawir qaado weyn oo reer Jabuuti ah, gaar ahaan xilliyadii halganka ay ugu jireen ummadda reer Jabuuti xorriyadda. allaha u naxariiste Maxamed Galab waxa uu lahaa istuudiyo ama xarun dhinaca fotooyada lagu soo bandhigo oo ku taalla xaafadda Lixaad. allaha u naxariiste marxuumku oo halkaasi ugu soo bandhigi jiray oo iyada laga heli jiray taariikhda dalka. sawiradaasi oo isugu jiray muuqaal. allaha u naxariiste marxuum Maxamed Galab waxa uu ka shaqeyn jiray golaha raadiyo telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti sanadadii 1977 ilaa iyo 1982, kadibna waxa uu loo bedelay qaybtii oran jiray OBT-ga dhinaca warisgaarsiinta. allaha ilaa halkaasi oo uu ka galay ilaa uu ka gelayay IMA 2010.
الله أن حريسته مرحوم محمد قلب وها صور قادة وين أورير جبوتية وحا أرد الشيء كو يصدن كي بشي جانفية كون يسقال بقول إيو تضبي إيو أفرطن كي وحن أرد الشيء مغالا مدحدا الجبوتي الله أن حريسته مرحوم محمد قلب وحا إفكا كيتغي أفر أبد أه إيو قاركالي أو أي سيدلين هدف أجاسم كجود قلها الراديو والتلفزيون كجمهورية جيبوتي يدمن شقالها ارتداد ووحى أدريان تعسيت رجال قويسكي يقربه وكبحي مرحوم كاسي محمد قلب يقول إله أرجينا إنه كورابيو جنوي كيسا إن لله وإنا إليه راجعون داوودي الانتاسي waxay noogu dhanwar wixii dalka naga soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishanka jamhuuriyadda Djibouti ee caalamiga ah warka caawana sidaad maqleysiin waxay gal qayb qaadatay Aamin Xuseen intaan dib u kulmayno dhamaantayba waxaan iga tageyna amaan Allah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.